xubna soo gaadhay ayaa sheegaysa inuu jiro muwaadin loo gacangeliyey dowlad kale. Waxaana isla xogtaasi sheegaysaa in ciidamada loo yaqaano RRU-da ay dowladda Ingiriisku garab ka siiso Soomaaliland habeenimo kala baxeen Cabdilaahi Sheikh Cabdiraxmaan Ibraahim gurigiisa Hargeysa. Ogaanshaha faahfaahinta sida ay wax u dhaceen waxaan u baxnay magaalada uu ka soo jeedo ee Gabiley oo dhacda duleedka galbeed ee Hargeysa 55 kilomitir, halkaas oo ay joogaan inta badan qoyskiisu. Hooyadii Faadumo Ciise Fariid, walaalkii Maxamed Sheikh Cabdiraxmaan, caaqilkiisa Maxamed Xasan Caynaashe iyo xaaskiisa Nuure Cumar Muuse oo aanu mar dambe Hargeysa ku booqanay, intaba waxa aanu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxayeen habeen 2014-kii bishii lixaad ay xara awr anagoo degan ay noogu soo dhaceen qolada RRU-da la yidhaaho. Habeenkii way qaadeen meelaha kowdii bay ahayd, adigu kowdii bay naga qaadeen. 2 bilood 2 week kabacdina Jabuuti baa loo gudbiyey. Wax war oo intaa ka dambeysay aduu meelaha 3 sano warkiisa maan hayn. Alxamdulilah, imikuma warkiisa haynaa. Dulmi aada badan bay ku qaadeen iyagoo jinsiyadiisii ka bedelay oo ajaanib ku tilmaamay isagoo ah muwaadin Soomaaliland u dhashaya. Waxaa lagii meel markaasi aan ogaanay mar dambe oo ahayd xarunta Saydhiida qaybta dambi baarista. 8:00 subaxnimo meelahaas ayaa markaa aan xogta helay inuu ku xidhan yahay halkaa. Sidii aan u sugannay annagoo 11:00 markuu xidhnaa maxkamadii ku sugannay ayaa waxaan ka warhelay in madaarka la geeyey dalalkii sifadaha sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah, dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Soomaaliland dega laga reebay, dadka la qaaday dhammaantood waxay kasoo jeedeen beelaha kale. Dadkii lala xidhay dee intii beelaha Soomaaliland ee waaweyn kasoo jeeday waa lagala xidhay, kuwii kale ee walaalkay ku jirayna waa la qaaday, sidaasaana Jabuuti lagu geeyey. Wax dembiho lana tusay ma jirin. 11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn, haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Marka arrin annaga koowahoon laba ahayn baa nagu dhacday, inankaa wax dembigiisa ana layma tusin, qabiil kalena way ku sheegeen, maxkamadiisana may tusin. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim waa inuu yaro muwaadinoon adeer buu ahaybo. Wuxuu ka shaqaynayey Hargeysa ayuu iska shaqaynayey. Marka sidaan halkaasi ugu ogeyn inankii waa la qabtay oo maqalay, tiyaanan waxba ku ogeyn. Yaa inspection baa galay, waa la qabtay, maxkamad baa la soo saaraya. Sidii aan u eegaynay inankii balde waxaan ogolayn waxba kamaanaan ogeyn inuu wax taliyo in kale. Hadalkaasi lagu ahay dee maxamed isku ogeysa marka la horkeena baan islahayn. Inankii xaday baa la qaadin baa la yidhi. Yaa oo Jabuuti baa lagu gudbiyey. Arrinkaasi wuxuu lagu noqday waxaan maskaxda geli karin oo maskaxda iyo maanka iyagii qaaday. Wallaahi jawiga si aad arki kahaysan nima ayaan ku tilmaami karaa, waayo labada albaab bay soo jabiyeen, xataa ka gudahay soo jabiyeen. Kabacdi adugu 2 daqiiqo gudahood way ku qaadeen markay soo galeen, iyagoo afka ka xidhan oo badan, xataa ciidan aad u fara badan oo moodisi inay la dagaalamayaan ciidamo kale waa aad u badan. Kabacdi markay isaga qaadeen, anigii yar kadib gudaha aan ka soo baxay, igu dhaheen soo bax, ayuu inaan yidhi iska daayada ha qaadine. Sahamba markaan ka hadhay wajigooga lama baarkinba, afka wala xidhnaayeen, mid qudhaata oo ciidanka Soomaaliland dareeska bejka xidhan oo qudhaata ayaa hadlayay, kuwa kaloo dhan may hadlayn, way aamusnaayeen. In yar kabacdi 4 kalaa soo galay oo dhar cadcad xidhan oo baadhayeen guriga, qalabadii qaatay, laptopkii, telefoonadii oo dhan naga wala qaatay. Ilaa yaman hada aniga telefoonkayga haystaan, aroos baan hayn, 4 bilood baan aroos hayn. Waxaan ahay walaalka ugu weyn la dhashay markaa Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ninkan ugu yar ayuu ahaa. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ardaynimadiisii dugsi hoose dhexe Gabiley ayuu ku dhashay, ku barbaaray Imaam Shaafici Primary ayuu ka baxay, Hargeysa ayuu u wareegay secondarygiisii, Xamdaan dugsiga sare ee carabiga Xamdaan ayuu ka baxay, wuxuu ka galay jaamacaddiisii, jaamacadda Armis ayuu ku dhammaystay 4 sano digriigiisii. Intaa kadib waxa garab socotay isagoo
ku shaqaysan jiray markaas cilmiga u barto ku shaqaysan jiray part time oo isagu isdabali jiray oo meel photocopy iyo exchange ku shaqayn jiray. Intaa kadib wuu guursaday walaalo, waxay gabadhaas u dhashay laba wiil, inan iyo inan, laba caruuro oo inan iyo inan ah. Gabadha way kala tageen, kadib gabadh kale ayuu guursaday. Markaa kabacdi Jabuuti markii la geeyey, hadaba tagbaari soo jeeday soo celiyay waraaqmaan haysan, indhihiibay madoobaaday, waan indhabeelay. Kabacdi waa la ii qalay, markii ishii la ii qalay ishii weliba cusuboo yaan tegey. Diyaaradda raacay oo si wanaagsan baan u galo, wax dhiba maan arag. Si wanaagsanna waa la ii tusay oo markaan habeen markaan Jimca galay Sabtidiiba waa la ii tusay oo si qurux badan baa la ii tusay. Wax dhiba maan arag halkaa. Maxkamadda Jabuutina lama geynin, maxkamaddana lama geynin. Macnaha haddii anigu waan garan waayey. Waran caddana waan idiin soo celin buu yidhi markaan u tagnay. Intii aanu la xidhiidhnay waan idiin soo celinaynaa, waanu soo celinaynaa. 15 cisho xataa wuu i qabtay. Qolada xuquuqda aadamaha waan la hadlay, waxbaanu kula aqoonbay yidhaahno iyo kuwii xukuumadda ayda ma hadli kartaan oo aamusiiyey, iyaguna warigu may soo celin. Markaanu hooyo la dulmay baan ahay, hooyo fulxun lagu fuliyey baan ahay, hooyo cabanaysoo sugma ilaan xukuumaddeeda ka cabanaysaan ahay. In badan baanu soo hadalnay, hata madaxweynaha waa loo tagay. Jawaabiga bisuga buu yidhi laguma soo celin madaxweynaha ugunta Soomaaliland. Maxamed Maxamuud Siiraanyo laguma soo celin jawaabtii, waxna loogama qaban. Asbaabta loo qaaday hadduu maxay tahay bay ilaahdo baadhis baan u diray nabiile, waanu soo celinaynaa sidaa ku dhaqsaa badan, kursigaad ku fadhido ayaanu keeni bay yidhi. Waxaad maraysaa maanta muddo saddex sannadood, afar sannadood buu maraya maanta xadhigiisa inankaasi. Mar qoralkii laba kabaanaa wada hadal, wasiirkii arrimaha gudaha waa nuula hadalnay, jarankii biliis waa nuula hadalnay, kii baadhihi waa nuula hadalnay. Waxaa la yaalay wax looga soo suura galay, waanu soo daynaynaayo baadhis noogu mooyay mooyaane may jirin. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu lagu yidhi mar arrinkaas si qalad nooga dhacay, inankiisa waan soo celinayna. Waan la hadlay, maxaad rabtaan baan kuuli, waan hadlay, in badan baan iga hadlay, xoog badan baan u hadlay, ila magay hadal baan iga juuq bay may oran. Bas inankii way soo saareen daaraday xagga dambe kaga xidhan katiinad bay saareen, ilbariqsi gudeed sakanna muu taagnayn, sakan ba muu taagnayn. Bas sidii ana markii dambe xaafadeeda qaraaco, xaafadaha jaarkaa telefoonikan aniga in yar inay sugaan way diideen. Gudaha ay igu soo dhex galeen caadi aan u taagan, anigoo asturnayn bay gudaha igu soo galeen. Anaga aabahay wuxuu ahaa wakiilka wasaaradda ooqafta ee Soomaaliland, wuu matala markaa gobolka ayuu ahaa nin caalimo oo cilmiga qur-aanka iyo fiqiga looga dambeeyuu ahaa, wax badanna looga daba fadhiisto. Waxaasoo dhani waxba may saacidin, allahu naxariis uu dhintay iminka 2013 uu dhintay, nin muctarafka ah oo markaa karaamo kulab u ahaa bulshada dhexdiisa, annaguna saasi leg. Dad maanta muwaadinimadooda muran la geliyana ma nihin. Maanta meerada ugu badan baanu ku leenahay magaalada Gabile, Wajaale, deegaan ballaadhan baanu saddexda jiho ee magaalada laga soo galo, Koonfur iyo Bari iyo Galbeedba. Deegaan aanu ku deganahay oo reerahay ku degan yihiin oo beerahay ay ku yaallaan weeyaan, dad muwaadinimadoodu dee muran la geliyana ma nihin. Maalinta doorasho waa la noo soo kala dheereeyay, dee xisbiyadu way noo soo kala dheereeyaan. Laakiin marka ay waxqabad iyo marka cadaaladda noqotana, qolada lagu hoosaysiiyo ayaa ku jirtaa belahaygu. Inankaaga waa la tuhmayaa bay ku yidhaahnaa, rag baan u dirtay oo weydiiyo nimanka weydiinayay. Inankaaga waa la, inanka yar waa la tuhmayaa, waa la soo dayn bay ku yidhaaheen. Wax cadi ma jiro, waa tuhun afkooday ka yidhaaheen. Ciidamada haysta kabiileyska haystaana wuxuu yidhi wuu qiro waayo wixii laga doonayo, halkaa ku soo qirtaan nidhi buu afkiisa ka yidhi. Dabeetu dee ciddii ku shaqo lahayd ee arrinkaa gudbisay ayaa noo tagnay, waxaa nagu qabatay hala noo sheekeeyo, hala nooga sheekeeyaanu nihi inanka yeyi ma reer ahaan baa loo qaaday oo waa nin madigaano basare aaba la yidhi yaa gooni ahaan iyo dadkii looga reebay.
halka airportka in dad laga reebo oo maqlo oo way jirtay doobjoog bal ku wadaheen waxa lagu yiraahdaa way jirtay dad laga reebay een ariga walaayimid walaay xiray may way een maalin aduu 10 kii meelahaas waxa la xiray inanki dukaanka uu hayay markaan anuu inanka ogaaday een rabay inaan la hadlo ay un baalayimid anigana walaay kaxay waxa la geeyayaan meesha CID ga meesha CID ga markay geeyeen aduu in badan way wareysteen inamada ma codka luuqadooda waxaan u fahmay inay reer Jubuuti yihiin kuway wareysanayaan reer Jubuuti yihiin in badan bayna 4 iyo 5 waxay hayaan mooyinta xoogaa bay hayaan intii wareysanayeen adigu markii dambe wayan wala dibadda iska fadhiisa lay wuri dibadda fadhiista in yar kadib ay oday saxaafad ay soo kaxeeyay soo tamint sahaba markay guriga ku yimid laba shirkad boo kala hadana lay yeeray maalinta laakiin wax badan layma weydiinin passportkaaga inay inbigu dhahayn bas waxaan ku leeyahay idinka haysta oo lay soo celiyo markii uu horeysay wuxuu yidhi markii uu horeysay wuxuu yidhi ninkan halkan sirdoonku aad buu aniga gaari ka dhigay oo saddex nin bay ahaayeen oo wuxuu ragga kala dharkoodii uu qaaday ninka meesha haystay sirdoonkii aniga dharka yaalkii uu iga reebay wuxuu yidhi oo qaadaradaas uu igu sameeyay war dharka uu qaadayna uu ka yimid buu yidhi waxyaabaha aan aad aan ula sii qalbsan waxa ka mid ahaa dadku wax baadhayay iyo waxa ka mid ahaa dad ajaanib ah oo xataa guryaha galay runtii arrinkaasina dee arrin sharaf raac iyo karaamad darro iyo aha in nacam dowladnimadii iyo madax banaanidii meel lagaga dhacay markaas in dal cid kale aad u ogolaato in gurihaaga fatasho oo muwaadinkaaga isagu wax weydiiyo maanan kamaanan eegeen waxaan filayna in dee hay-adihii garsoorka iyo amniguba inay inoo baxaan howlaha iyo kuwo kaleba ay qaban karaan laakiin may dhicin wax walba waxaa gacanta ku hayay oo hawsha u badanaa dad ajnabiya maadaama uu yahay cabdillaahi muwaadin isla markaana boolis xeer ilaalin maxkamado iyo xabsiyo ay ka jiraan dalkiisa maxaa sababay in dowladdii ilaalin lahayd xuquuqdiisa ku wareejiso dal kale waana kuwama mas-uuliyiinta amarka ku bixiyey dhiibistiisa dee waa xukuumadda soomaaliland way u dhanyihiin baan ku idhi waxaana ugu daraa oo falka fuliyey kabilayska haysta idinkaa garanaya anuma garanaya iyo waran cadde iyo ciro iyo madaxweynaha iyo waliba xirsina uu ku jira in layinaan malay taa ninka reer buurama ee meesha sirdoonnada ka ah waxaan kala hadalnay horta halkii ugu horreysay abaarna waxay ahayd meeshii uu ku xidhnaa ninkaas wuxuu noogu soo jawaabay hawshaasi waa wax annaga xagga sarena ka yimid wax af buuxa uu nagu yidhi hawshaasi waa hawl xagga sare iga timid hada dambena ha ii soo celin lahaa taliyaha CID-da daash waxaa kaloon tagnay muddo ka bacdi wasiirka arrimaha gudaha runtii hadallo adag baan markaa aan isweydaarsano oo markaa dee inuu isagu sababta koowaad u ahaa dhiibista inankeega wuxuuse ku golangashay in hawshaasi sibqa uga dhacday ama si khaldan ay u dhacday lana saxayo lana soo celinayo manay dhicin isagoo sidii aan u sugayno oon laba saddex jeer ku noqonay ayaa xilkii laga wareejiyay maanta taasina waxaa laga kuleeyay isaga laftiisa way u taallaa ubadkiisa u taallaa isaga u taallaa cadaalad darada uu nagu sameeyey tuifkana lagaga goyn doono akhirana lagula xisaabtami doono ayay insha allah noqon doontaa haddii la hayla taliyaha bilayska fadal waxaa kaloon la kulanay madaxweynaha kuley hadalna shaafiya ama hawsheeda ama boogtaan ugu taalla wax ka tarana kalamaan aan kulmin hadal qabow oo markaa waa la soo celin doonaa sidana la yeeli doonaa mooyaane kalamaan aan kulmin markaasi wax taliyaha booliska muxuu idinku yidhi wuxuu nagu yidhi baaris ayaa markaa loo gudbiyinayay ininkiina loo qaaday qolyihii ula xidhnaa way qirteen dembigii isagu waxbuu qiran waayey baaris madaxweynihii siraaji ee emeka xilka kasii degayey meeshiisa loogu tagnay anoo odayaala waxaanu nimadoona madaxweyne dhibtaasaanu kaaga cabanaynaa madaxweynuhu wuxuu dal ka sameeyana hadday kheyr tahay hadday shar tahayba oo dadkiisu sameeyan isagaa leh inankaa halkaa laga qaaday ee Jibuuti loo gudbiyey haddii lagu hoos geliyo onaad ogeyna kuu nimido waxa doonaa inankaygii in xorriyadii la soo celiyo madaxweynu gacantaysa ku soo celisa
ayaan fulay madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi arrinka habal wasiirka arrimaha gudaha aan kala tashan taasaa noogu dambaysay weelana wuu ku maqan yahay madaxweynuhu waa ka xilka ka degaya imanka waqtigiisii ka dhammaaday marka arrimaha iyaga waxaanu u sheegaynay ilaahay abuuray eena wada abuuray ee dee cadaaladda iyo wixii xaal kastaa wuxuu ku dhacay ogaa ee ka goobjooga ah ayaanu u sheegana isagu baanaanu u daynoo maantana ka sugaynay ilaahay gacantiisa ku saceeyay qofka muwaadinka ah wuxuu doonaba ahaado xataa hadduu gaf galay waxa fiican qofka ina waddankiisa wax lagu weydiiyo annaga lena ma ogeysin aniga xaaskiisa la ma ogeysin faamigiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadii midna lama weydiinin lama ogeysiinin xukuumaddaana ka mas-uul ahayd somalilan madaxweynaha somalilan arka arrimaha gudaha kabiile iska haysta kulli way u dhammaaninta xukuumadda haysata wax si alle ka cabsi daraa un alle ka cabsi ku jirin bay inankay ku xukumeen ay ku qaadeen arrinku waa nagu dhacdoon sharciga diinta iyo sharciga dowladda midna waafaqsanayn runtii dhibtaa faraha badan ee maanta la geystay kulley magaceega waxa iska leh mas-uulka ugu sarreeya ciddii doontay kala geysto mas-uulka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha axmed maxamed fiidaayo ayaa dhibtii qaaday ama ha ogaado ama yaan u ogaan ama ha ogolaado ama yaan u ogolan mas-uuliyadda hawshaasi isaga dushiisa ilaahay aakhira kala xisatamaya maantana xilkii uu kasii degayaa waxaa kulley qofku wuxuu taariikhda gashadan buu leeyahay inankaa u dhiibana dee ilmihiisuu la mid yahay wixii inankiisa uu ka yeeli lahaa inuu ka yeelo muwaadinku madaxweynuhu haye baan filanaya laakiin ma dhicin xukuumaddii inanka iyagaa qaatay magac ahaanna waxba noomay qadarinin ya muwaadinnimona may eegin sharafteedana may eegin xukuumaddu ya xukuumaddu ceeb inay ku tahay inayadoo ay mas-uulka yihiin oo caruurtooda la mid ah oo wax dambi u leeyahay aanay jirin inay qaadaan oo dad kale ku bedelaan oo xaaraan anagu waxaan haysanaa inanka inuu bilaa dambi yahay ee dadka la weydaariyay taasaanu aaminsannahay waxaanu anagu yaqiisannahay inankiigu hadduu dembiile yahay dee maxkamad buu leeyahay dal buu leeyahay halkaasaa lagu soo saari lahaa raalli baanu ku ahaan lahayn marka dembigiisa marku qor wax alla wixii kala kulmaba ya laakiin afrikaanku da way dhacdaa uu yaqaanaa arrimacankaas ya in dadka dad la weydaariyo markaa la leeyahay xitaa waxaan ku dhaha haddaan wasiirreenahay dee inankayga saa looma qaaday ya haddaan wasiirreenahay halkaa lagama qaadan banno inanka yaga waxay u qaadeen inuunu muwaadin hayn ayay ka dhigeen saahaan bay ka dhigeen mudnimo anu waxaan u arkaano in wax la kala iibsaday inay ay tahay ambay qof kale ku bedeleen ambay lacag sisteen oo kale unbaan u arki karaa inankaygu waa mawaad ajaanib maaha waa mawaad laakiin dembi iyagu qarinayaan bay ku baabiyeen inankayga dembigaasina wuxuuyahay ma garanaya anu waa dini qofka la qarinayo yaa dee wax kale lagu sheegaa way garanayaan si fiican bay u garanayeen war maxaa isku tihiin baa la odhanaya ninka u tagay ina beesha u tagay siiyo ragga u tagaya madigaa yihiin waa la garanayay way iska garanayeen ina riiraashka u tagay odagii riiraashkiisa dhabodata waad garanaysaa war maxaa isku tihiin bay ku yidhana waa inaad erkaygu ku yidhi inamadu ina madigaa yihiin waa la garanayay odaygan dowladda haystee wasaaradda haystee dauud garweyne wuu u tagay waa ninka waraysta in la yidhi buu haynanka waa la tumaya waxba laguma haysto ee xataa ku yidhi kasab garanaysaa meesha haysteen ama sugidda haysta uu yidhi waxba laguma haysta waa tuhun ku tuhun weeyana waa laynoo soo dayay waa tuhuna waa laynoo soo dayay saanu ulahay in baa lanaga qaatay annaga muwaadinnimadu waa maxay waa dhulkaagii inaad ku dhalato soo ma dee dhulkan soomaaliya halkii ku dhashay buu jooga oo laga qaada ya halkii hooyadii ku dhashay inankani intaa ku leegaada ayuu joogay cid ugu xaq badan in dhulka ma jirto cid kalehina ma jirto ajnabi meel kusoo qorayna maa ya weliba anagu reer ahaan waxaanu aaminsannahay ya dadka reerahaba dhalay inanu anagu nahay oo nuugu daweyna yaanu aaminsannahay gebi ahaantoodaba ya markaa ninka yidhi muwaadin ma ahayn dee qofkaduna ilaahay ka cabsanayna wuxuu doonaba isku odhan karaa ya taasaan kaga baxaya taas cid odhan karta ma jiro muwaadin ma ahayn meela kala keyi dee maalaanaan maqal weeyey inankaygaa ku hab soomaalilan ciddii qabatay dembi ka gasha ama ay
تهم وقش وكجش عد خلاه أدرتها وصو بعده كلي إمرير هو كل كشفتهم بو مركز هادو سنوية لا عندي هوش هسيكده على كلي نهرت شرفتي وطن كي شرفتي سو مال بكده عن هدي أي استوى قبضتين كران أو أي إنه تدنيم يبي تنيم يس لانيم أي أخرسنت هاي إني هوش هس إنت يا رأي أخرسنت إيه معلمها أي ك مركزي يعني أي سوء عليان إنك يا عبد الله شعبد الرحمن يعني يعدي كلا لبت هاسو كلا يكون عذيبة يعني وما ذكر المسلمين ثنا حنونا لهين إن إلهي ولاك إنه سوء دعية أما إلهي أفضل إنه سوء دعيان مذهبينها جبتنا كل سيد قبل نبدأ شرط له وهي هرتوان وهم هاد علينا أنت هرينا كل وحن آذ وقرتينا إن إنه سوء دعية أو المهاسي إن كيسو كل ولم يدي هاي isna soomaalnimada iyo islaamnimada haddana inay damaqdo oo u soo daayo carurta yar ee aabahay noo soo daayele yaryada marka aad ka arki doontaan iyo waalidka oo habeen walba markaas hurdada ka qarwaya inay markaas qalbigiisa inay bogsiyaan baan aad ugu codsan lahayn madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Marge dareenka nasaarana ee lagu dhacshay wuxuu ahaa ya إن خير أهار إن كيجن لو قاضي يكو خلي الله مضبه يا اللي مش يجين عد بيش هالك أبى ضن سومالي الآن تدخل مضى هالك لقى قاضي يقول لك بي اللي مش يجين لكن أنت من اللي مش يجيبا يا وإن خيرك لك سوي جدة أي هاي خاو حمار لا ده إنك أنا أود الله هنا مستير الله هين يا إمام إلهي أقول تروحه أنا أشتري أنا الله صنعني بلو أرك نمرك وأنا سكارني تريه بس وأنا سكارني بسير كريم هبدها وأنا سكارني كي سي أي بيده يستي وأنا سكارني يا أنت وأنا سكارني مرفع هذا لو ذي نوجي وبنا نثام به إن كان بارس بام مطرر وأنا أصل باريا وأنا أصل علية كنت ودي هذا الفين تاسك صور صرنا نسافر هذا المطر مرس أي مرة يا حكومة دي دولة ويصير لسنا ثروة ويشوف تعب لما بتني ويصير هذا دينه ويشوف يعني يتجلس ويجلس ويشوف يعني أنا أقول عاقل كا عبد الرحمن عبد الله شو عبد الرحمن إبراهيم أنا أقول حكتي دي سيناء وحنا نفضل باقي الصومال لان ويصير هذا ده يو تجلس كبيلس سي أي بيدا أنت أي فصيصة أولاً يا أولاً ويا محفاك أوجد إنا كي يجي صدق وقوله صعب بدل نقول سعلياً قلبك يجي نسوق بوشياً مواطن المضي يجي مالك قد عام يحو قيدس مالك قد عام ما قدرون نقص إياه أيان فعو الطرايا وان فاقو الطرايا أمين إيا مروى وإلماء عبد الله الشيخ عبد الرحمن إبراهيم وحايل لتشوغان إهل كودة وحاينا الدقيهين مقالة دودي قبلي أبوهد وحاقود دنبيسي لبدا كون يافر يتوبانكي أحبادا كما حصوصتان إما كان وعدماتكي لبدا كون يتضوبي يتوبانكا شرع نوعية أيي عسكتي حكومة دا الصومالي لان مركي أي موادن كان كواريتيني سي دالكالي